dadkoo dhan way soconayaan laakiin riyaal madrid iyadu waa ay cararaysaa reyaal madrid ayaa loo diiwaangeliyey guul taariikhiya kadib markii ay xasuuqeen kooxda kubadda cagta barcelona natiijadhan afar gool yo gool waxayna sidaasay ku xaqiijiyeen isla markaana ay ku gaarheen koobkoodii saddex iyo tobanaad ee suberkooba isbania waxay la timid mid ka mida kulammadii ugu waaweynaaye real madriid marka la eego kuwa la tigayya diyaarinta xidigaha riyal nafsi ahaan iyo jir ahaanba waxay masaafo ujirsadeen

inay ku qoobka ciyaarto dab kasta waxaa la yidhi riyal madriid way la dhibaatoon doontaa dhaawacyada laakiin jawaabteedu waxay ahayd mid degdegsiimo badan inkastoo xidiga badan ay ka dhaawacmeen tan iyo xilli areedka haddana waxay xasuuqeen cid kastoo hortooda soo istaagtay rial madrid waxay hoggaaminayaan guruubkooda horyaalka qaaradda yurub ee koobka u eva chambions liiga iyagoo waddadooda haya horyaalka waddankaasi sbain waxayna si xoogaya qanacsanaanba ay ku qaateen natiijadu waa kooxda xidigaha ugu badan ay ka dhaawacmeen haddana sidaasii daraaddeed mar walba waxaan idin leeyahay rial waa samada guulaha kubadeed maamul iyo cishqiba si kastoo aad u raadisid diiwaanada naadiyada kale iyo si kastooo aad u baartid ma soo helaysid waxaan ka ahayn iyada iyadu waa falsafad waayo soo jirtay caqliyadda qabka iyo ka sarraynta waxay u noqotay thaqaafadka hor wax ka le rial waa madaxda kooxaha hormuudka kubadda rial waa ta qballaaran oo tagtay timaadada hadda taagan iyo tan mustaqbalka <muchos> waxay nagu qasbaysaa in salaanaan u saarno xiddigaheeda lana yaabno ama aan ka an fariirno waxay samaynayaan hambalyo mid kastoo madriid istacaashaqa ilaa iyo dhuuxa hambalyo suber kabo sbain waxaase soo socda bilado kale oo ka qurux badan zeman kuwaa riyaal hala madrid hala madrid halamadrid waan filayaa inaad ku raaxaysateen daawadayaal holacii qiimaha badnaa ee kooxda kubadda cagta malakiamarial madrid aan uga hadlaynay qeybtanna waxaan ku shariixi doonaa the best abaalmarintii la bixiyey ee fiifa xalaytoole si rasmi ay u siisay xidigga leonl messy dabcan labaan u kala qaadno abaalmarinta messy ma mudan yahay maxaase lagu siiyey horta mid soo dhawaada the besti waxaa la siiya <laughs> laacibka ugu fiican sannadka tilo dhowr jeer levandisku oo ku guuleystay messi waxda arkaysa sannad kale isagu inuu qaadanayo mid horta aan ogaano messy ka laacib <laughs> ahaan waxaa lagu siin karaa halarin oo ah ku guulaysiga koobka dunida messi waa laacib weyn wuxuu mudan yahay bilad kasta isagoon tartamin inuu qaato buu isagu mudnaanaya marka la ego taarikhday waxa uu qabsaday yacnii waxa uu leeyahay taa kama shakinayno geesta kale haddaanu egno lionel andres mercy ma jiren xidiga kaga mudnaa oo laysleya layleh iyagu waxay ahaayeen kuwo ka mudan in la siiyana way ahayd ama abaalmarintaas in lagu boqro hah sanadka laba kun saddaxiyo labaatan mercy muxuu qabsaday b s g horyaalkiisi miyaa lagu bixiyey hadaba ma jooge wuxuu iska sii joogey inter miyami macnaha inter miyami u ciyaaristeed miyaa lagu bixiyey haddii koob duni lagu bixiyey koob duni waxaa ka soo wareegatay sannad iyo xogah sii horaaba jirtaba markaas maxaa lagu bixiyey abaalmarintan oo lagu siiyey markaa mesi ma mudno iyo kasokowba waxa jiray markii hore wax la raaci jiray qaanuun iyo sharci wax markaasi dadka kala reebi jiray baa jiray taasoo dhinacyadu lagu kala markaa maamuli jiray ara laakiin zamankan hadalkaysaa zaman fawdaa zaman isku dhexyaaca zaman mashaakilo badan ay jiraan zaman de wax badan aysan kala cadayn zaman dunidu ay u baahan tahay in wax weyn laga bedelo markay timaado dunida kubadda cagta sababto so ah ha. xidig baa ku soo guuraystay saddex ley xidig baa soo qaaday koobka premier leag oo a ugu adag xidig baa soo qaaday jamunisigi dibrun halan iyo bernardo waxay qabsadeen yanii mesi haddii uu isagu barshone joogi lahaay oo barshone wax wa badan eh, finalka jamunisig geyn lahaayo daga nasiibka ka helin lahaa waa sheeke kale

kiq isku qarin maalina xidig baa la siinayaa maalinta kale xidig mudan baa la siinayaa maalinta kale xidig kal maalinta kalena waxaa la siinaya xidig mudan laakiin markaanu ka hadleyno mesi wa kuu sheega waxaan kurima xume in la siiyo laakin haddana in sideed balondior iyo debestiyaale iyo sanad kasta lasoo taagnaa sanadkan ugu yaraan waxay ahayd in weji kale loo yelo suaal baa leis weydiyay mese muxuu iman waaya aamiyada uguma fadhido malidhaxaas markuu hadlayo u lahaa aniga modane yani ma kale jecli haddii lasiinayo haddaan lay siinayn marka qiimeheedii way ka waylumisay baaaleeyahay abaalmarinta balandyork sababtoo ah in xitaa odagii iman waayo uu arkayo micno badan inaysan lahayn lakiin halan ama debrun ama bernardo ku guleyshadoodu dhandhan bay u yeli lahayd يعني ن ugu yarاn loo tartamay lakiن sنadka dambe kba soo قاaد hadii u kuguuleysta copa amerيcا coba amerيca عyaara sنadkaنe مxaad siineysaa oo u yihahd mesi a مشhرx مxaa l yelya mr wa loo codaynaya de rgan مgcو std kabtanadي iy bajog wa u codeynaya مxaad k yelaysaa mrk wa dhibaato marka nadiga kubada cagta e chelسe waxay hadda ka shaqeyneysaa soo qaadashada wiilasha lagu kala magacaabo krim benzimا iyo ninka kale emarkaasi koxda kubada cagta e u ciyaara itifaaqee dalka saudi arabia nadiga alahli cafwn ee dalka sacudi arabia vermino labada weryahaan waxaa leeyahay celse way dooneysaa soo qaadashada carim ama robert sababt waxay rabaan khibradda weerarkoodu inay ku xoojiyaan islamarkaana safkooda eegeyaan waana maragtay mid markaa mushkilad u xalin doona krim a noqd ma xidig kale ha noqde m mustawi ahaan marka wxaan dhigi karnaa janis win bay noqonaysaa sida kelma dumacna u leedahay haddii taasi ay dhacdo haddii aanu aadno lunin waxaa leeyahay nadiib kubada cagta ereal madrid meelweyn <mallion> buu kaga soo baxay golayaha labaad ee kooxa kubaaamasadexaadba waxaleeyahay uh, nadii kubada cati ral madrid maadaama ay ku guuleystay subarkii waxu uh, muujiyey laba arinba iuu kaga fiicanya kiiba uh, galab -galab. galabglab kiiba galabgalab in shudadka lagu soo tuuray badbaadino waalia samayn karo iyo in kubadaha dhadheer isagu maamuli karo badbaadin karoakn kiiba marmaka qaarkubaaa aaeea madaxa faluq buuqabaa kubada maamulkeeduna qalqal baa ka haysta waktiyada qaar aad baa loo dhaliilaya waktiyadii ugu dambeeyey waxaa lahaa kan uu ku liitaa dhinaca iyo dhinaca wuxuu baahan yahay in isbedel deg deg uu sameeyo xaaladiisuna wax weyn uu isagu ka badelo sida kelmaddu macna u leedahay marka iyaduna waan arki doonaa geesta kale markaan ka hadlayno nadiga kubada cagta ee manchester united iyo waliba bersoona talabaan siinaya lakiin nadiib kubada cagta newcastle xaalkeedu ma qorux badna waxaa laga baahaya bisha january in boqol milyan lacag ku dhow iyagu ay markaasi soo xareeyaan maadaama toddobaatan iyo dhowr milyan iyagu ay khasaareen laba xidig baana lacagtaa lagu keeni karaa xidiga kowaad ee bruno gimerige waxaaleeyahay waxuu noqon doonaa xidig markaasi laga wada hadlayo haddii adiga markaasi ay iibinayso io hadii kale hor suuq waa la dhigaya isagu sideetan iyo todobaatan maxaa lagu heli doona waa laga adla runogmerig waa mid ka mid a xidigaa ugu <laughs> cajiibsan markay timaado kadka dhexe cajiib wa e naadi wax badan kala kiciyey laba naadi baan dhihi lhaa anigu aad labo vo soo racd lakiin laba ba hadda ugu muhiimsan mid waa manchester united midna waa arsenal lagu daray markaa barcelona inkastoo raic uu jooga halka way adagtaha ninkaa isago inuu tago marka barcelona iyo weliba ma unite ayaa aad ugu baahi badan marka laba bardhigo kuwa kale